ciidanka kumaandooska danab ee xoogga dalka ayaa la wareegay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaasi oo ahayd taliskii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayay inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen markaad meeshaan timaadeen waa carareen Soomaha waa dhaqankay leeyihiin. marka waxaa la rabaa inaad soo jeedaan inay seexan inaad meesha joogan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin haddaad soo jeedaan oo u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiina inaad difaacdaan idin soo bawac dhigi maayaan waa fulayo waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan inay carruurta laayaan laakiin wiilal idinkoo kala ah marna hortiin ma imaanayaan mana idin soo wajahayaan maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo magaaladan kama tegayno kaliya maaha waa soconaynaa waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan. marna ma u dul qaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku raahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan ka yeeli mayno.